كوريا دا وقوي وحي تشابسي قنطال كلو ولاع ويني كموشيين دولدها استيدنيهين ماركان وا قنطال كوغوين اي تشابسي بيون يانج تانيا ساند كي لباكون تضبيو طبان ماركاسو قنطال دو قين كرا آقاك فوق اي تشابسي قنطال كان ايا لغو شيغي كوا لدك دحي كدب حوارها وچرا يو iyo jooga uu kacay oo lagu sheegay 2000 oo kilometer wuxuu ku degay badda Japan waana arrin walwal gelisay xukuumadda Tokyo oo marar badan cambaareysay tijaabooyinka dawladda mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi waa tijaabadii toddobaad ee samaysay Pyongyang muddo ka yar hal bil waxaana jiray gantaalo kale oo ay tijaabisay kuwaas oo xawaaraha ay jarayaan iyo meesha ay gaarayaan baa ay kala duwanaayeen dowladaha Amerikaanka koonfurta Kuuriya iyo Japan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tijaabada cusub ee Waqooyiga Kuuriya inkastoo ay ka sinayeen cambaareen ay u jeediyeen iyo walaac ay ka qabaan arintan dadka wax falanqeeya ayaa xiisada gobolka ee sii kordheysa ku tilmaamay natiijooyinka ka dhashay diblomaasiyadda fashilantay Kuuriyada Waqooyi waxa saaran cunaqabateyna adag oo saameyn way ku yeeshay dhaqaalaha dalkan oo burburay iyo saaxiibada dibadda oo aanay lahayn marka laga togo dawladaha Ruushka iyo Shiinaha oo taageero naadir ah siiya Pyongyang. Reer galbeedka ayaa rabay inay Kuuriyada Waqooyi ka ilaaliyaan inay hesho hubka wax kumaada ee nukliyeerka balse dalkan ayaa wali ku taagan dhabaha uu hubkaas ku heli lahaa. Khadar Heyba Saab TV Qoonmaal Islam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber